gaalanka jeermisyada kala duwan ee keena xanuunada asiiba dadyagu kala duwan ee ku nool dunida guudkeeda ayaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan oo markaasi isugu jira kahortag, daaweyn, tallaal iyo daaweynta joogtada ah ee la siiyo dadka la nool xanuunada aan rajada laga qabin in laga bogsado ee ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka, HIV AIDS-ka iyo xanuunada kale ee la halmaala. Dhammaantoodba arrimahani waa kuwo si dhaba uga jira waddamada dadyowga dunida guud ahaantoodba. Waddamada horumaray waxay abuureen warshado kala duwan oo waaweyn oo soo saara daawooyinka noocyadooda kala duwan ee ku habboon la dagaalanka, daaweynta iyo kahortaga xanuunadaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba soo saara daawooyin ku habboon adeegsiga nooca jeermis ee loo baahan yahay in lagula dagaalamo. Waxaana ay si fudud u gaadhsiiyeen guud ahaanba waddamada horumaray dadka ku nool dalkooda iyo qaaradda Yurub iyo Ameerika oo ah waddamada ugu badan ee horumarka ballaaran ka sameeyey dhinaca horumarka samaynta adeegyada aasaaska u ah nolosha aadmiga. Inkastoo ay jiraan in maalinba maalinta ka dambaysa la qaado tallaabooyin amaba heelitaanka baahiyo caafimaad oo dalka hore aan uga jirin, haddana waxaa barbar socota dhibaatooyinka iyo saameynta ay adeegyadaasi keenaan. Daawooyinku waa waxyaabaha laga keeno dalka dibaddiisa ee markaasi gacanta ugu jira qaar ka mid a shirkadaha ganacsi ee madaxa bannaan. Waxaanay leeyihiin shirkad amaba dalad lagu magacaabo Diwa oo la aasaasay dabayaaqadii sannadkii 2009. Diwa waxa ay leedahay xeerhoosaad aan badi awood badan u lahayn inuu xakameeyo amaba uu shuruud adag hordhigo cid kasta oo u baahan inuu ka mid noqdo shirkadaha keena daawooyinka dalka dibaddiisa laga soo iibsado. Walwalka iyo walaaca bulshada iyo dhakhaatiirtu ay ka muujiyaan keenista daawooyinka tayadoodu ay liidato ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambaysa laga sii dayrinayo, kuwaasi oo guud ahaantoodba si fudud ugu fiday dalka daafihiisa kala duwan. Dhakhaatiirtani waxay farta ku fiiqeen ay dalka keento daawooyin gebi ahaanba dunida laga mamnuucay in la isticmaalo kadib markii la ogaaday saameynta caafimaad ee ay ku keeni karto cid kasta oo la siiyo. Midna waa dawadii aad siinaysay. Dawadii aad siinaysay waa problem weyn baa waddanka ka jira. Adduunka oo dhan dad ka ganacsada xagga dawooyinka waa dad khibrad jaamacad uga soo baxay wax farmasi la yidhaaho pharmacology. Dawada ka baxday in wax lagu daweeyo waayo bil kasta sanad kasta intaasoo dawo ayaa laga saarayaa suuqa oo dad wax ka soo gaadheen. Dawadan chloramphenicol la yidhaaho 40 sano 50 sano laga mamnuucay German, haddana imiga haddaynu labadeenu farmasiyada tagno ama halkan haddaa ma hargeysee markaa tiraa caloosha xanuunsa pharmacolog waxaa lagu siinaya chloramphenicol. Waana laysiiyey inaan saaxiib aan halka ka burcada layga siiyo markaas inaan yar oo dhalinyaro oo meeshii fadhiyo qadada lagaga tegey ayaan waxaa idhay warheedhe waxaanaad ninkaas siisay ma fahmaysaa markaas yuri dawatamadii caloosha wakaas markaasaan idhay ayaro haddaba hadda adeerkaabaa kuu dhiibay meesha sooma oo hadda isugu qaado doontay dee dadk baad ku dili kartaae dawada waa la mamnuucaye bal hadhowta adeerka kala sheekayso ya wixii ahaysaa natuur xashinka qashinka gey dawooyinka matalan dunida laga mamnuucay de dunida inaga horta xiriirkan la leenahay iska kooban yahayba sayna ku ogaanaaba iska yar runta markaan ku sheego dawada wax laga yaaba 20 sano ka hor dowladaha mamnuucdu wax laga sameeyey maaha dawa waddan laga mamnuucay oo waddan kalena ka soconaysa oo laga isticmaalo wax taasi waa boolasiga dowladdaasi qaadato bay ku xidhan tahay dawada ama cilad baa lagu arki karaa ama shirkadda lafteeda odhan kartaba anagu dawada mardaba soo saara mayno waanu ka baxnay waana joojinay shirkaddii markii hore soo saartay iyadoo sababa badan eegaysa marka dawada mamnuuceedu micnaheedu ma aha waa lagu dhimanayaa mar walba ma aha micnaheedu dawa waddan laga mamnuucay oo waddan kalena ka soconaysa laakiin aday kuu taalla dee waxaad iska mamnuucayso iyo waxaad soo daynayso waddan walaba boolasi uu leeyahay siyaasadda uu leeyahay innaga waddankeenu dee siyaasaddiisa innaga inaynu samaysano inaga rabaa. Shirkadaha iskaashatooyinka daawooyinka keena ee Diwa waxay ku adkaysteen oo ay ku celceliyeen in mas-uuliyadda kontroolka iyo ilaalinta tayada daawooyinka ay mas-uuliyaddeeda koowaad leedahay xukuumadda Soomaaliland. Waxaanay carabka ku dhufteen in keliya iyagu ay ku hawlan yihiin cid kasta oo ka mid a shirkadda amaba daawooyinkeenta ay wacyigelin siiyaan
sidoo kalena ay gubaan wixii daawooyin ay waqtigoodu dhaco ee cidda dawada soo dejinaysa ee dabcan waa ganacsato laakiin dawada waa wax technical way farsamo way arinteedu lama oran karo dawadaas way xuntahay iyo way wanaagsan tahay ilaa aad shaybaad geliso oo aad baadho cid kasto iska dhaliisha wax iyadoo aan shaybaad ee gelin aan u gudbinay oo ah sida aanu ka doonayno cid kasta oo dalka daawo keenaysa inay nagula macaamisho ama aan wax kaga ogaano daawada dalka soo gelaysa shuruudaha jira cid kastana waxaanu u sheegnay inay marka ay daawo diranayaan dalka keenayaan in ay nasoo mariyaan dalkooda inkastoo taasi aanay weli suurto gelin laakiin waxaa suurto gashay oo na soo marta in marka ay dawadu soo iibsadaan dawadu u imanayso inay noo keenaan shahaadadooda analyska meesha ay kasoo iibsadeen iyo timeka ay dhacayso ay markaa noo keenaan macluumaadkii ay dawadaas leh si aan anagu u ogaano inay dawadaasi tahay dawo waqtigeeda joogo inay tahay mid meel sugan ka soo baxday inay tahay mid dadka dee lagu aamini karo bulshada loo keeni karo xafiiska ma markaa ayay waraaqaha keenaan waxaanay ka dalbadaan inay helaan warqad tasriix ama clearance oo loogu ogolaanayo haddii ay madaar soo marayso iyo haddii ay tikidda soo marayso iyo haddii ay custom dhulka ay soo marayso in markaa ay dawadaasi tahay dawadii saxda ahayd shuruudihii looga baahnaa leh dalkana loo soo deyn karo taasi markaa qaataan halkan ka qaataan. Mana jirto rajacad oo ay ka muujiyeen inay dib u eegis ku sameeyaan shirkadaha daawooyinka keena iyada oo maamulka iskaashatadu ay caddeeyeen in daawadu ay la mid tahay ganacsiga kale ee caadiga ah. Dee runtii horta dawada dee waa ganacsi qofka dee ganacsada ahina dabcan markuu safrayo dee dadkiisa ayuu ka warhayaa iyo suuqiisa iyo si wax u iibsan karaan mar walba qofka ganacsiga dawadda u fikiro wuxuu wuxuu ka fikiraa hadhow markaad alaabtii keento lagaa iibsanayaa dadku ma iibsan karayaan suuqa dalow dadkaaga jeebkoodu waxaan makaa baxayaan buu ka fikiraya in dawadda dhayd bay leedahay oo dhacaysa oo expire bay leedahay marka runtii waxaa laga yaabaa marar badan bee inay jabnaanta dadkiinu ay doondoonayaan inay inoo geyso waxyaaba badan oo standardkii quality-gooda aanu fiicnayn xataa maaha dawadda keliya waa cuntadaa ka mid a dharkaa ka mid a kabaha ka mid a wax walba waxaad arkaysaa ima kaba waxaad arkaysaa aad soo caruurta u soo ibinayso aan saddex bilood haynayn qofka ganacsada ahi dee wax qiimuhun buu ka fikiraya iyo dadkaagi maxay iibsan karaan baa laga yaaba marka dabcan ganacsi dhinaca way ka tahay dawadu.